السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شو يا شيدي إن حاجة واحد يقشك هنا قصة من مرهرة يقشك هي فيديو جس مرخد بقى ني قاردونا دوش ني سوري دونا ساعد كان يكابات سكول جراتين قيب تي سي لبات أرجع وين ربع إنه قربها تجو قصة ده صار مركز روجش كي قيبت هذه لباد أو نيجو بلن قاضينا نيجش كين دونو قيبت لباد بين نيجش كين يا ماتا مركز شو رأيك شد وحي ويان أرجوس وويل أو نيجش كين يو سكاد أرجو وينا دات كوجي أو جبت تغيب ولدعون يا هلا يدوفيو هلا يدوفيو مركز وحي أصو سمايين وراقلو ويل دعير عيال جودو فيني يا قصة دي هرات كده وتن لو ما بحرينا نيسي قالوا مركز سيمي كان نيسو قاتو حلكي قيبتي أنا كجوجي واحد عاي أرجينه تلفون كي حقي كأوي هاب هاب ما ورنتي ما يجرو بعدين مكاد يقلدين داير بدك جوجي سا مدد كيلو مدد وعلم با أو أنا كي جا وين أنت لك أني كني دري يا أيا إمي كقربها أم داير كجوجي ما ورنتي سدح تبنجر ما نكيا جن إلا تبو كل كلا ذاك صوت رهرين أيا إمي كل ما يجرو بالك من لقدر كيا ميت بابتي هاب ما هو على تم سو موال ها يورب ساسا إميك ورا قلو كويل الشرعي ويلير أبا يورب مدونة سانة جانا دوبخين ساسا تكون دوفيسا وإينا سيسو ديكتين يو يو اللهم صلي على محمد ما حاسم يا ويل كشرعي جيس القدس دوفيني وإينا يير أو سدح تبنجيرا أو رئيس ويدنا أو الميرا واكو سيدي هاي دمرك أدقن وإينا الميرا اسكي سو ديكتين أو يو يو اسكي سو ديكتين وياب هاي دمرك أبا محاسم يا sawirra aan ku soo dirno sawirada ka soo eeg labiska iyo qaabka uu labisanayo aniga aan wariyay abo yuro bad dul sa ku kale marhaba balay soo diray halkeedii ku soo diraysid de whatsapp kaaga marhaba abo marhaba odayga whatsapp ka hadal taawo salaama qawl ma odaygayga weey min mahir iyo squeak istiya waabiya inna loo naraju suwal short mbi garamaantu waa weenka باسكتيرينتا شيكاغو بيس الله اكبر هي شيكاغو بيس هاي كوفيت لوس انجلوس ال اي هاي مرايدا ما خيرانيا مرايدا درشي نور خيدو كلون ربن ها هي مرايد ربن اللهم صل على محمد مركا ما حسميا اسك دغ يو يو واكستي مرحبا اورغي بعد اسك دغ عيال يو يو شو داي شوداي هاي على بورك عدنك شوداي على كوترا لستا ما ينجح يا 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 ما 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 ينجح على بورك يا يا يو يو مثل أرضي وار أرضي وين محا وين دل يرا إسكندر تيل جي عجلة دي هلق أرضي يروح تسيء أكوين ما تو سقو كلفاي يا يا أبا خلاص وصل دافت نجا جوجيو ما نجا قبسته نجا دافرة يا يا ب يا تضباط ولا جري وحالة توبري كوج ولا جيني سيد وكل ولا لها هذا لا يروح تبرك الصاد يا رجل ولا العز قعدتي والأرض مجلس فملكية ضد كده كده جيسان كده جيسان تضباط بالك توبري يا تضباط كم حالك توبري يا اددي منور هو ذي كارك الجوي أبا يدبلا بالجوجو جوي abarta suuqa bakaraha bamba sidaa u kala gooyay laba laba u kala googoona famigeeni way wala dhidinteen xabidmano oo googoona ka dhig abooniga iska wadano miyey ilaah laga baqay ma iniga dhimaatan ni qura oo ma iniga ni wada mariya aboo wasidi minna la bana rajo aboo yiru ma doonin de yiru saaba lagu noolada abu maxamed rubi sheysa adigu faamigaag way wada dhintay dhimaa afay ku dhimanayaan mi bisdi way wada baxteen de oo koonga lagu qoriyo kooga halkaas aad ku noolaanaysa oo jumci ama toddobaadki maalin bay leeyihiin sabti iyo axad mooyin wax la samey maalinta ba ku soo doonnaa aabo saas lagu noolaaday nigida aabo problemka hayo orod orod iyo halka xeyo qaxootiga la geeyo dacwadiisa dhiibto reerkayga oo way tinteen nuneer bulay iska dhigay maxay geeni aw abax baxtiin familkaali baabuula talatooye baabuura kala gooyay oo dadkaaga eeltin suucabtaala bam tus utuahay bam atuahay nuneer buska dhigay odagii waxa lagu xareeyay meesha ciyaalka
oday weyn oo madaxiisu daalay 70 ciyaal oo qeylinay buuqood muqaadi karaya dhibaato qabsatay waa oday ila ilmo yar oo daadooday moodayaan hala ciyaaraan odaygi ad tooban waxa halka ka daadan yaa lagala hadlo yaa naga fadhiist waxa yaa dhalay xiyar waxa wallahi intaaba niga wadan naga fadhiist da oo tooban odaygi war waxaan yaa ciyaal la soo xirmada waxaan wallahi waxaan yaa islaamiy cadaahay haystamash yaa laga qabad waxaan ciyaal ka waxma arjoona ku jiid wallahi saamba loo eegay maa maxaa tiri alla waa siloodo waraa nuuna ahayd la hadla dee nuuneer miska dhiga ciyaalkii odagii iyo buuqii iyo iskoolkii wada dhiganayeen iyo qayladoodii iyo wixii baa laga kala bixi waayay odagii waa qisad dab u dhacday odayaal kaloo qurbax gala oo asxaab yihiin yaa odagii sabtii axaddii lasoo booqan jiray odagii baa la wareystay markuu bil meesha ku xidhnaa waa dhinta madaxaaba laba ii kala jab 90 ciyaalan la xidhana buskudka ciyaalkan cunaa islaan cadaana ii meedha nuuneer baan iska dhigaa maalin kasta jimcihii xinaa lay mariyaa sidii ciyaalka oo kale waa lay maxan booter iyo boola shariif iyo waxaaba laysiisiiya hilib ma rora igu dambeysa ilaahayna ka cabsoodo hilib ma cuno faxfaxii baa u darsaday faxfax ma jiro labadii aqaaree jaadka la cunay waan dhintay buskudka ciyaalka cunaa boolash baa laysiisiiyaa khudrad yar baa afka lagu guraa cuntadii ciyaalka ku noolay yaahuur yar ma nooli billaahu billaah afrikadeedi baa idhanta odayaashu inay dowladsi annagu waa soo marnay adeer nuux hadalku maqli waa soo marnay tan oo kale adkayso hajiso nigitaa jiljilaa saabaa yurub lagu galaa oo shaciga lagu helaa yaa hajiso sabtidan annagaa ku haynan yaa liibaan adeer sabtida annagaa ku haynan waxaan geynaa meel aad ku soo barjeysa jaad maad helaysiin wallaahi waa iska joogi jaad una dad yeeshiin waan dhintay nafti ilaahay baa hayse barjo una dad helaysiin waa xalkaygiiyayna adeer bes annaga ku geynina meel aad ku soo barjeysid jaad baa islaam baa keenta leen islaam baa keenta marka hadduu soo galo annagaa ku kaxaynina waaye odaygii jaad ha usoo helaan allahum sali calaa maxamed jaad ha usoo helaan halkee looga soo helay jaad baa sweden laga soo helay jaadkan lasoo helay jaad keenan wadda keenan nimcaysan ee barwaaqaysan ee jabuuti aan ku cunayna ma aha shoodhahay jaadka yurubta la cuno baarixi uu dhaafay zaarixi zaarixi buu socdaa zaarixi waa biriqaan biriqaan ka tegay waa jaad jaad ka tegay waa garaabo garaabo ka tegtay waa dhug dhug ka tegtay bahlo dhintay oo ololaa la cunaa oo bacmii ku jira sida saloolka bacdaa baa biyo lagu shubtaa darmuus baad ku shuban baa la yidhi markaa baa la dhuuqaa bug buu noqdaa baa la yidhi jaadkii uu ninkii daha loo keeno qaxootigii baa laga soo kaxeeyey beritoole odaygan wuxuu ku qoran yahay meesha carwooyinka ciyaalka la geeyey nugaabri faasiti meelaheenan de jabuuti ku taala baasha weyne shaalmiriga weyne la koro iyo baasha ciyaalka iyo faraskeere laga soo dhaadhacay waxaabu odaygan ku qoran yahay gruubka iskoolka koonga qaxootiga ay dhigtaan safada la kaxaynayo ee la geynayo beritoole subax kala hadda iyuu xariifku layska ku jira ilaa ubad buu qoran yahay inaa la kaxeeyo maxaa dhacay odagii habeen ninka hala kaxeeyo ha soo barjeeyo jaadkaa ka dhirko jaadka hacabu hacabu habeenka markay keeneen bikino cunto ma cuni may ma karayo khalaas saacad waa saddexdii habeennimo iyo hooya afartan ciyaalka la xaadiriyaa oo la tiriyaay ikaxeeya odagii bay kaleed haddaba cunto haddaa karin maxaad cuniyo caanuuni siiya caano baaldiyaal caana ayaa supermarketka laga soo guray caanihii hala siiyo hala qurquriyo jaadkii bugtii ee darmuuska shaaxa loogu ridqay iyo caanihii uuskii odagii intaha gaaro dibiru qaraxsan yahay beritool waa kala haysaaba laga leeyay war umahay odagii yaraa wuxuu u bartay jabuuti maalinka khamiista jeedsuwaarka markay dadku iskala gooyaan jimcihii oo dhan waa off dadku saaba wada kala yaalay aqalada jimcihii haddaa aragtid caafada ku dhijisan hadday gubato bakhtiya hadaa karaysiin bakhtiya biyo ku shuba baa laydhaa qofo qof uma kaco caafad caafad ma soo booqato jimcihii waa wadamey dadku khaatiyaan ilaa khamiistiiba duqad layska wada dhigay maxaa dhacay odaygan waa qaadiro waa buus buus waa khaatiyaan besteed buu taagay xaalay saddexdii buu soo hayday ilaa afartii uu galgashay urdo fiican ma seexan ilaa afartii o dhan musrurogay hurdada dadka barjeela mooyna ilaa aragtay waa kaneeco keliga aan ku cunaysa
waa cruel akliga un gubnis waa chaadka baa ku dhunay odayga 3 ila 4 ugu galgalay masax isbuuc cunun kaliya raab isku batay maxaa dhacay ina khalas de shanti lix wala kici gil rekrasong baashi baa alarm gil haya wad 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 oo baaski bal sugaya ala ko ala ko oo baab odayga qadir goosha isku nabo alin beriyo bay kaxayna si ama isku urdo qaati ba taa beriyo in kaxay ilaa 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 la gacab sole oo baab majirka majirka ka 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 hay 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 sidii ciyaalka loo meelmeer odayga san ii sheegay ha loo meelmeer cunto ma karayo waaba oday birqaas caloosh way buuxda jaadkii caanihi ba ka buux xalay ma cashin inta way laaqmaysa meeshii shirmiriga la geeyay ciyaalkii fardiga kor koraan shirmiriga ciyaaran baasha weyn yaa mooy magacayga lama garanay anagu ilaalada kumna soo ciyaarinay baasha weyn shirmiriga saudud aniga inimada cameraman-ki waa qoslay waayo run day iyagu way la da waa nimo dhalinyaro anagu waa sabanka naga dambeeyay baashan kore shirmiriga weyn saudurta shaqo kumna leeyahay baasha shirmiriga xariga kor jirnay saa lolulay taan baan ugu soo aragnay ilaahay baraka xaraan baashi weynad ba saa loo kursineed ee yiri ta ku taal filmaanta ka daawan baashi hal wada koro qab qab baashi sunka loo xiro ayaga deesiin aan hostas ki ciyaar lahay no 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 wayna baashi loo wada kursin glass ko dhan baa loo wada kursinaya ubadka fasalka kula dhigta yaa wada koraya sheekada joojubriya korahay alee anafa baashi isagoo jicleen loo xiro adiga waa qaadiro ilba xira ilaa fronta anaga deelayn baale kale ba iska ciyaar leen baalan kale wala isla filayaan yurub baan doonaa kale yurub dib kale kala lagala kulma ma anaga 17 jirna la qoray shaalbeel baad kale 17 jir aad ilaa qor khalas ma nafa kulna anaga qaadira naabe uski ba baashin birtu iga hisaab wal qayolaya wal khaatiya ba taagee adiga waa qaadiro bas taagee baashi ba la kaxayde bilow aar boo socotaan markay dusha gaadhaad motor kala sidoo mala fur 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 tiba suubay shaalmeeligi waa gaadhu ay qaliyaan adan qarba telefoon ka duuba qaar way qowiyaan waxayna tiktok ka daawan videoda de bahashi markay sida ay u socoto odag arabs ka fadhiya digri buska ista ilaahu naastur ilaahu naastur ilaahu tadawajjar naastur ilaahu naastur ilaahu sikraastur oo wada astur oo isku keen wada astur ilaahu digri bu inta wada bahashi umba mar mooteerkii la shida kursigan ka hooseeya ciyaal iskoolkii wada saarsaarayeen malaki kursigan ka hooseeya dad tooriisa oo dalxiisa oo cadaana ayaa ka hooseeya telefoon iska duube iska duube soo faraxsan ba dadkii koosay markay sida baasho bilaabta xuguuf xuguuf atri ilaa odayga uu laaqmay ma tag buu yar laaqmaya ma tagii uu hayay calooshiisa maxaa ku jira waa jaadkii oo akhtara iyo caani oo cadaana caano iyo jaad marka la isku daro waa ver blo akhtar cadaan ayaa isku wada malanjisay adan yaa akhtar kala si kala uu qaado hambalyaan u direeyna hambaliyo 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 hambalyaan u direeyna hambaliyo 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 ma tagum saa ugu qabtay bagagagagaga sida raab kuma u daadi cadaankii ka hooseeyay raab ba ku daatay inuu koogi yaraa dhexda ugu jira maamo mukiri daawo maanta cirka daay wa maasha allah waa cadaan akhtar waxa daadanaya cirkan oo kale wali ka madiin Sweden oo spend the fool sawirada la salaaya laa souvenir malti goreysay roob akhtar uu daayo cadaana dhac dag sawirada la dhacaan oo cilmi laga yaabe wala qata ambaliyaan u direyna ambaliyo ambaliyo ayesta wuxuu ugu soo saaray dadka qurbaha jooga in hambalyada iyo hambalyo ka badanay sugeyso ninki jornaalka lagu soo sawiray ninka roobkiisa loo qaatay akhtar matagiisa loo qaatay yaa akhtar ee roob la mooday xasuus bu kala jornaalka lagu soo sawiray
نجي ساسو استار كنا قلنا سلعة ولا كل ماي ذاتي قربه أويو هم بليه ده بنسوي سشود يا شدي هم بليه أيار نسودري يا فصح ونعكسن دوف ونعكسن دلعيز ونعكسن أنا كنا دلخي ونعكسن والسلام عليك شو داي